waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 1989 ayaa la aasaasay ilaa iyo maantana way jirtaayo 2023 aan marayno marka waxaa la oran karaa hadaan qiyaasno waa 740 sano ay boortoydaas jirtaa HMS Odin markabkaas ayaa la saaray kadibna berber ayaa la geeyay berber uu suldaanku ku xirnaa muddo waa laga kaxeeyey 20-kii markay ahayd baan filayaa taqriibankii marka ilaa 1928-kii wuxuu ku jiray xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles wadayaal ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena waa joog waxa maanta ila martiya maxamed abduqadir istansa oo macallin iyo sidoo kale qoraa sidoo kale wuxuu qoray buug taariikheed oo ka hadlaya dowladihii ama nidaamyadii ama boqortooyooyinkii kolba sidii qofba u yaqaane ay soomaalida soo maray waa taariikh ay soomaalidu leedahay laakiin inta badan aanay ku baraarugsanayn waxaan hore u soo qaadanay inuu ka soo sheekney taariikhdii dawladdii facweyneed ee ajuuraanka maanta waxaan ka hadlaynaa boqortooyo kale ama saldanad kale oo ay leedahay dadka Soomaaliyeed gaar ahaan saldanadii ilaa imika jirtay ee Wursangeli ee aan ku soo dhaweeyay markabaad macallin iyo qoraa ustaad maxamed abdulqaadir istanza بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين عبد الناصر وآدي أدب ما سنتهي شغالها الوضعية النظا عدك برقة أفريقيا آدي أدب من يكون هذا عرنا أنا دسيسين فرصة دي اللبات وإن كور رمي دونه قيبة كم إذا بو جيجاس أو مجي عيسى ليرة هذا سومالي أنالس أن أنثروبولوجي أو دعدوين كيدقان كسوماليات inaan ku soo qaadano mid ka mid ah saldanooyinka ummada Soomaaliyeed oo welina sii jirta marka waa aad baan maasan tahay waana ku dhowahay TV-ga Ustaad waa mahadsantay inaan naga aqbashay oo aanu weliba buugga aanu weli soo bixin dadkiina aynu ogeysiinaynay dhaqan iyo taariikh leeyihiin laakiin u baahan in la kaydiyo xilli maa la aasaasay boqortooyadii Wursangeli عبد الناصر بقرطوية دا ورسنجلي وحالة ليه كرا وهرتا بقرطوية ينكو وقو وقت تقدير هاد الجيرة الصومالي دا وحالة أساسة سنة كماركو أها كون لابا بقول سديتن إيا سغالكي أيا لا أساسة إلا إيا مانتن ويجر تايو لو دي كون إيا استحيلاتن كان مرين مركو وحالة أوران كرا دان قياسنو واتدو بقول iyo 40 sano ay boortoydaas jirtaa mar xilligaas la aasaasay halkeen laga aasaasay waxaa laga aasaasay boqortooyada Wursangeli oo weli maanta jirto gobolka Sanaag shaaca meesha la yiraahdo sida aan taariikhda ku hayo ayaa laga aasaasay marka sanadka la aasaasay ee 1989-kii waxaa ka horeeyay 1000 iyo markuu sanadku uu maxallii jiray ahaa 1986-kii ayaa waxaa jiray suldaan ama garaad asaga iskii ugu dhawaaqay inuu yahay garaadka beesha Wursangeli oo ka horeeyo waa 1268-kii marka garaadkaasina waxaa la oran jiray garaad maxamed kooga ayaa la oran jiray kooga marka asaga wuxuu ahaa beesha Wursangeli sida ay taariikhyahanadu ii sheegeen ma aanay ku caana shubin laakiin asaga iskii hawsha u watay marka kadib baa waxaa saldanada markii la sameeyey
مركو أسرق وها إن إسكي إسكو ما عابي كده بيه مركز صندانة ولا شيء ولا سمي أوكي إمسى صندود بيه مركز إلا إمك مركز وضنه ترى ده إنتهي إن ليك بيه صندانة داسي شرته فعوين نيو سيد الله يور رمي سلطان كي تضبي الله بعثناه أيه هذا حيه سلطان سعيد مركز مدد إير بيجرتي قرأت كأوه ري أيه لتنا قرأت عبد الله محمد حسن أو ديدي ده كقارئ يقانان قارن قرأت دين دين يقانان رسانا جو كل دوينهم وقارن حيشين الأورنجر قرأت دين دين قارن حيشين الأورنجر قرأت ديدي وانك يسمي مركز قرأت كأوه ري كاسوها وقت كان ويجرتا قرأت كي أما هذا مركز حيوسو مركز قرأت جو إسبدالي سلطان بهذا سمعنا مركز سلطان سعيد أي هذا حيه، وسلطان كي تضبي على بعثنات السلطان هذا حياه، سأعمل مركب لي جوا هذا، وسيدا إيش هيجن؟ سيفو شكله. صح. مرحلة هذه إنتهاس أردن ت مرحلة هذه سومريس. صح. مرحلة هذه هي سومر تبعت كهيس. سلطان داني أهرت سان شجنة تضو بقول يا أفر يا صدم سنة جرتو، إنت اللي جو أجي هاي. سو مارد تاريخ بدن بالنتي مرحلة كلا دوان ويسو مريس مركي يكون سو باللعبتي جرات كاسي إسكي إسكو مرعابي كدي من جرات كان دبل السمي إس بدلي سميني سو الحل بين قطعه سيدا عادي جهدي أما دونك كجرته أما أمضى سو ماريات بدل عن كذا الغور حركه إس بدلي مركو جرات دنتو جرات كلا أيه لو مرعابي مركي مرحلة بدن بيسو مرتي لكن كون سجال كون سيدات بقول إيوه لحية سيداتك ومركي أفريقيا لقيب صدي لبس أنا كذب سان أجن هاي شركة برلين كون سيدات بقول هي أفريقيا سيداتك بوها هاي سيداتني أفريقيا بوها كذبنا كون سيدات بقول إيوه لحية سيداتني لحية مركي اللي سو جاري أي حبسي يا صدات يسوب هذا الشيء مركي واحد جري هشيس ليرة هشيسكي إنغريسكا يورسنجليكا وحلقة كدعي مجال هذا الله سقري وحود عمرك تضبي له تنكي بشي كوات كون سقال بقول سديتني لحدي مرك هشيسكا سيحودي إن ورس محوا سل دندي ورسنجلي يو دولة إنغريسكا مرك حريري إيشان إسكاشن أي إيشان وحنا صحيحي محلي جري نشيس كاسي جراد محمد جراد محمود جراد علي أو سلطان عول كم قاعد يرى أيام قال هذا الصور يخص صحيح نشيس كا مركا وحلو يقانا عالم كله ويقانا the British ورسنجلي treaty نشيس كي ورسنجلي يا بريتش كلا حمراي حلقة مركا بيحكدن بيه مركا سياسة بيجشي oo habkii lagu yaqaanay ee ku jaangooneed beesha iyo dhaqanka iyo way iska bedesho xiriir waxay sameeyay waxa la yiraahdo foreign policy-ga ama siyaasadda arrimaha dibadda ayaa markaa isbeddel ku yimido xagga siyaasadda markaa ay u ruqansatay markaa isbeddelkaas aad dhacay xilliga ha okay qabki maamulki qab maamulku sidoo ni horto markii la fiiriyo saldaan inta ugu badan waxay dadku aad ugu xasuustaan Sultan Maxamed Cali Shire oo nin aad u saameyn badan ahaa waxaana la sheegaa aabihii oo wali nool oo garaad ah inuu asaga sultaannimo sheegtay oo asiga aabihii ay noqdeen laba nin oo xoga siman ba siman isku hayloolan dadka qaar ba sida yiraahdo وأنا أرين ولي هوبين أباهان وقرالا إيو وحيول وشيك شيغا يوان أركي لكن انت بارتان كبوغا آن وذي وحا مركي لشيغا تاريخ ويهان الحقيجي أباهان مركا وحا الله شيغا سلطان كو إنو هاتا مقعي بدلي مركا قراد با مركا ورال استعمالي مبتاه ووسو قوري سلطان إنو إساو النقضة مركا وحا الله شيغا حيل لقيسي إنو نين أذاق النقضي ونين محل دي هجري كو أذاق مامولكا xabdaqan kiisu adag yahay dadkan Soomaalida ay ku sheegan de muxuu ahan in saameyn badan yeeshay sidoo kale Sultan Maxamed Cali Shire Allahu naxariiste wuxuu isku dayay inuu xitaa noqdo sultanka guud ee waqooyiga
dadkii beelihiiray waqooyiga ahaa oo dhan ah markii lagu daro maxalli jiray isaaq markii lagu daro samaroonka lagu daro ciisa lagu daro hartida kale lagu daro inuu isagu noqdo ninka uga wakiilka ingiriiska la macaamilo ayuu xataa isku dayay marka isbedeladaasi faraha badan ee dhacay xagga siyaasadda ah xataa waxay britishku way ka shakiyeen oo saameyntiisa faraha badan marka waxaa dhacday in ay isbedelada dhacay daraadood ay u arkeen nin haddii uu jaanisal asiga laftiisa halistiisa ay ka imaan doonto sidoo kale waxaa jira isbedelada dhacay waxaa ka mid ahaa sultaan maxamed cali shire inuu daraawiisho ingiriis la dagaalamaysay uu heshiis mar la galay oo ay lagu soo dhaweeyey xarunta sayid maxamed cabdillah xasanna xoolo badan uu siiyey oo soo dhaweyn ah sidoo kalena sayidku wuxuu guursaday bulla cali shire oo suldaanka walaashii ahayd oo iyadana yarad badan iyo geel badan iyo fardi iyo hub iyo waxuu ka bixiyo marka waxaa jiray wax la yihaha diplomatic marriage ama guurka diblomaasiyadda ah marka waxaa laga yaaba dhaqayaanada inay eraybixino kale u sameeyaan ama eraybixino kale leeyahay marka sayid maxamed cabdillah xasan waxaa caado u ahayd inuu ka guursado cid marka u arka inay saameyn leedahay marka suldaanku maxamed cali shire marka waxay xidideen oo ay sayidii isu noqdeen sayid maxamed cabdillah xasan nuur marka kadibna way isku dhici doonaan marka dambe marka waxaan ka garan karaynaa saameyntiisii sayidkana way isku dhaceen ingiriisna markii dambe way isku dhaceen waa kala xiri doona oo kolley su-aasha kama hor dhacay intaynaan u teginayn xarigiisa heshiisyaa buu gelayaa maxay ku heshiiyeen horta sayid maxamed cabdillah xasan intaan isku dhicin heshiiskeedii iyo nabadoodii iyo barwaaqadoodiin ka sheekeynaynahay horta waxay ku heshiiyeen daraawiish iyo saldanada warsangeli inay iskaashi yeeshaan oo iskaashi maxaa ladhihi jira ama mid ciidan ha noqdo ama mid ammaan ha noqdo ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid deegaan ha noqdo ama mid ganacsi ha noqdo intaba way jireen oo dee sultaan maxamed cali shire waxaa uu xagga ganacsiga wuxuu ku xirnaa badda oo laasqoray iyo xaggan saldhig bay u ahaayeen marka wixii doomaha ka yimaada ama gacanka carbeed ka yimaado xiriir buu kala lahaa marka waxaa laga yaabaa daraawiisha laftooda inay u arkeen ganacsi ahaan xaggaa inay xiriir fiican la yeeshaan inay dan ugu jirto sidoo kale dee waxaa jiray boqortooyadii kale ee boqor cismaan oo bari fadhiday boqortooyada hobiyo waxaasoo dhan oo daraawiisha isku dhacsanaayeen oo marka inay iyo ingiriis oo dee dhanka kale iska hayeen oo iyo xabashi iyo muxuu ahaa iyo talyaaniba furano badan baa ku furnaa marka waxay u arkeen baa laga yaabaa in xaggaa ay soo dhaweyn ay u sameeyaan kadibna ay iskaashi yeeshaan iskaashiga marka noocyo badan dee wuu yeelan karaayo waxaa weeye mid deegaan ha noqdo mid istraatiijiyadeed ha noqdo oo waxaan ognahay mid sirba imaanaysa aada iyo aada marka inay xataa qalcadihii ay ka dhisayeen daraawiishtu sanaag dee haddii aan suldaanka heshiis lala ahayn lama dhisi karaynin lamana geli karaynin waxaa jira qalcado badan oo markii dambe ingiriisku u duqeeyey oo sanaag ku yaalay marka bari ilaa sanaag saameyn buu marka kulahaayoo asiga laftiisa dee markii hore suldaankii kale ee suldaan muxuu ahaa cismaan laftiisa boqor cismaan waxay lahaayeen iskaashi baa jiro hata marka dambe dee kolley gabayo badan oo buuggan sayidkan ku jiro oo ma duqeyna ro bari gabayga la yidhaahda iyo gudban gaalo lagad iyo gabayo badan oo waxaa jira ka sheekeynaya arrintaa oo inuu markay isku dhaceen oo dhanka kale asiga laftiisa kasoo jeestay oo iskaashigii ingiriiska iyo iskaashigii boqortooyada bari iyo iskaashigii talyaaniga wixii dhexmaray iyo waxaasoo dhan marka siyaasaday keenayeen marka arrimuhuna saasay ahaayeen marka waa okay xidhiirkoodii dibadda imanka heshiisyeen maraynaa heshiiskoodii arrimaha dibadda ama cilaaqaadkoodii xagga dibadda lagu wada tiirsanaaye xag iyo xidhiir la lahaayen iyaba iyo marka la fiiriyo horta haddii aan isbarbardhig yar u sameyno boqortooyadii ajuuraanka oo wareyskeeda hore aan u bixiyey iyo boqortooyadan waxyaaba badan bay kula duwanaayeen boqortooyada ajuuraanka waxay u dhisneed hab dowladeed boqortooyadan warsangeligan waxay u dhisneed hab reereed oo qabali ahoo beesha ku jaango-an ayay u dhisneed sidaa daraaddeed waxaa la dhihi karaa markii dee gumaystayaashu ay dalka soo galeen oo saameyntooda ay bilaabatay isloolankii ahaa dee ku danayso damiilkaaga ku difaac inay xiriirada ay badnayeen laakiin xiriir badan oo kale oo
garsiisan dibadeed la ima sheegin oo taariikhdu wali kuma arag waxa sa dhici kartaa inay xag cadan iyo waxina ka jireen way dhici kartaa maadaama xeebti iyo ay joogeen wax ku xirnaayeen xagan cadan iyo gacanka carabti way jiri kartaa laakiin wax saa u sii buuran oo hadda taariikhda ay cadaysa ama tarqiyanada intii aan raadinayay xogta aan ku arkay marka ma jirin laakiin xiriirkaasi wuu jiray oo dee waa ka hadda ka sheekeenay لكن حرير دبده كله هو بدن أو سامين تيسا يشي وإسكا يرايو محايا لي إنجريس كلفتيس بغورتو يوين كو حرير كلا لها مركا ماس موسن دونين إني حرير كلا أساك خبحسن إني يشان أو دي إنو نقضو قيبي أو حكم أو كوكر باش قبي بلاح كلا سوماليا كعانتان أو كوهايو سياسة إنجريس كنا ساسي كودس ناد إيو قدهان قميسي جيري marka waa tan keeni karaysa markii dambe markii la soo gaaray 1919kii intii daraweesh ba aanay jabin ingiriisku markii waxay isqabteen suldaan maxamed cali shire oo isagu markaa dee ah suldaankii ugu saameynta badnaa markii la fiiriyo laga soo tago garaadadii hore marka boqortooyada warsingeli la xusuusay inta badan ilaa haatan maanta la joogo dadku waxay aad u xusuusaan taariikhyanada ama wax laga qoray ama cadaanka wax ka qoraan ama ajaanibta kale wax ka qoraan ama carab wax ka qorto ama soomaali wax ka qortee suldaan maxamed cali shira ugu saameyn badan marka la yiraahdo marka 1900 iyo november 1919kii ingiriisku isku dhaceen waa inta ba daraweesh marka la qorsheynayo in la jabiyo oo daraweesh waa ka jabi doonto marka dambe wixii 20kii loo soo gaaro marka isagu marka xiriirkiisii uu la lahaa ingiriiska wuxuu xumaanay ama ba ajaanibti kale ee talyaaniga oo kale iyo wixii ka dhaxeeyay inkastoo asagu inta badan ingiriisku u badnaa marka waxaa jiray inay xiriirkiisa u soo xumaanay marka dambana dee waaba la qaban doonaa waa la xiray marka la xiray doona marka oo tan la xiray waxaa waa la qabtay markii waxay la yiraahdaa asagoo ay dhowrin la socoto ayaa la weeraro ciidan loo diray kadibna waa la qabtay waa sii taariikhyahanadu ii sheegeen qaar kalena si kale way u tebiyaan laakiin anigu hadda sida aan maqlay ama buuggeyga aan ku qoray welina inkastoo aan saxiddeeda raadinayay si sugan markaan fiirfiiriyay dadka wax ka qoray nin jarmal oo wax ka qoray niman soomaali oo wax ka qoray niman ingiriis oo wax ka qoray markaan fiirfiiriyey waxay isugu u badan yihiin ingiriisku inuu intuu toos askar ugu diray uu soo qabtay marka la soo qabtayna waxaa dhacday waxaa la geeyay oo lagu xiray markab la yiraahdo HMS Odin markabkaas ayaa la saaray kadibna berber ayaa la geeyay berber uu suldaanku ku xirnaa muddo waa laga kaxeeyey 20kii markay ahayd baan filayaa taqriibankii marka ilaa 1920kii 1928kii wuxuu ku jiray xabsi ku yaala jasiiradda Seychelles Seychelles marka dad badan baa lagu xiri jiray oo hogaamiyaasha Afrika ee gumaysidiidka ahaa iyo cidii loo arkay markaa inay maxaa dhihi jiray danta Ingiriiska ama danta gumaysiga kale dalka joogay ay ka hor yimaadeen waa lagu xiri jiray marka Seychelles buu muddo dheer ku xirnaa waxaa dhacday marka Seychelles markuu joogay inuu laba dumar ah oo Seychelles ah uu guursaday sida ay taariikhyahanadu qabaan oo dhowr buugna arrintaa ku qoran tahay waan ku arkay baaritaan aan sameeyey wareysi aan sameeyeyna waa la iigu xaqiijiyey waxaan kolley idan tusi doonaa sawir uu leeyahay wiil ugu u yahay oo hadda waxaa la sheegaa qiyaastii 70 qof oo suldaan maxamed cali shire awow u yahay inay Seychelles joogaan oo aan soomaali maanta ahayn Seychelles ah marka jasiiradaas oo in badan lagu xiri jiray aan ku xusuusanaana markii burcadbadeedda soomaalida markay kacday baaretski in badan lagu xiri jiray oo la geyn jiray dad badan dhalinyaro badan oo soomaaliyeed waxaa la yiraahdaa ingiriiska wuxuu ka dhisay xabsi aad u ballaaran oo aad u weyn marka xabsiga muddo lagu hayay kadibna markii 8 sano xibnaa kadib ayaa lasoo daayay markii lasoo daayayna dib buu usoo noqday oo sanaag buu dib ugu soo laabtay iyo saligiisii hore iyo halkii uu joogi jiray iyo dib ugu soo laabtay oo halkaas u yimid marka waxaa dhacday oo iyadana taariikhdu ay qoreysaa markii uu dalka ku soo laabtay maadaama uu muddo dee ingiriiska la shaqeeyey gacan saar la lahaa daraweesh la dagaalamay ingiriisku waxaa la sheegay had hub inay siiyeen
هبيسين سدلا شيء سو درويش ولا تعلمه مركا يو أرمي حرجي سحقة سو لجرها لجلنا يو لوير مدح صلاح هاي أي كون سقال بقول يو أفرتني أفرتي يو كون سقال بقول يو أفر كونتن كي لبا بلادات بلسي بلاد عدين سيدي وإنجليز كل شقي أبال مرينا حال مرينا إن إيالسية وحال شيء إن وها سلطان ككلية أفريقيا نها بقردي إنجليز أي بلاد قدون سيسمى الفقارة صور كا يحلي أي قدون سينة سينة والهلايا ويكجران إنترنت كانوا يكجران بوكلا الله قرينا ويكعضها مركا ساسا لو أبال مريء أو لو سودوي أو حال مرين لو سيي مركا إن أو دمبين سلطان كاسو ولي تلنا يو سامين تيس اد اجرتو ايو جيريو دي او حكو جيريو دي مغالا دا عرقابو سدح يلاتن كي سبتمبر كون سغال بقولي لحدن كي ومركي حرية دا سوماليا اي قادتي مركا وحن اقنا هاي جون لحي لباتن كي دي با يا يو انجريس كو كباحي لنكا وقويقا او سي محلي جري ان علنكي مدح بنانيدي كودي جولاي مخو اها لوليانه وكي حقن كبخاي او ميدوغي ماركي دان بو دحاي ماركا اسوغو سبتمبر ايو جيريو دي ماركا انتي بلود بو حريه دي جوغ دور بلود لو بلود لو بلود مخاي لي بشي تدبات هدي هيد اسغنا بشي سغالات ايو جيريو دي اسو ولي سامينتي له وحنا لو عاصي magalada ciirgaaba oo xarunta gobolka sanaag ah halkaas markaa ku aasay markaa inta badan dadku waxay xusuustaan in isaga aad loo xusuustaa saldanadi warsingeliga oo maanta wali jirto oo wali sii talinayso markaa isbedel baa yimid asagana oo hadee maradii uu suldaanki geeriyooday markaa waxaa dhacday in la caleema saaro in maxalli jiray wiilkiisi lagu caana shubo marka suldaan muxuu aha maxamed oo dumeysh ka baxay suldaan abdusalaam ayaa marka noqday suldaankii uu dhalay suldaan abdusalaam suldaan maxamud suldaan cali shire ayaa marka la wareegay xilkii oo noqday maxalli jiray ninkii hoggaaminayay marka saldanada oo hadii uu mar asagii aabihii uu meesh ka baxay uu dhintay asaga soo galay marka waxa la yiraahdaa isbedelkii wali de ugu jiraayo uu socdaa oo marba say u kala wareegaysa saldanadii ay wali u sii socotaa oo dhaxaltooyada ay ku socotaa laakiin waxa la sheegay saameynta faraha badneed maxamed cali shir uu lahaa saladiinta ka dambeeyay in aanay yeelanin waxaan ognahay sababa jiri kara dawladda kacaanka markay dhalatay dalka afgamiga ku qabsatay waxay aad ula dagaalantay oo ay weeqday dhaqanka hogaamintii dhaqanka Soomaalida meesha doorkooda ka baxay marka waa loo nisbeyn kara marka taa inay keentay saladiinta ka dambeeyay inay marka saameyntooda inay yaraato oo ay meesha ka baxdo taana waa qayb kamid ah oo loo aanayn karo marka asiga wiilkiisi ayaa noqday suldaankii xilligaas kadibne sorry halka wax yar baan yar khaldib aan u maleynayaa wiilkiisi baa noqday suldaankii hoggaaminayay kadibna wiilkiisi wuxuu geeriyooday muxuu ahaa 1996 ayuu geeriyooday suldaan abdusalaam suldaan maxamuud suldaan cali shire waxaana uu ku geeriyooday meesha la yiraahdo aftimo oo hadda lagu sheega saldhigga boqortooyada ama saldaan inay weli tahay halkaas ku geeriyooday kadibna suldaan Saciid suldaan Cabdisalaam suldaan Maxamed Cali Shire ayaa marka wuxuu noqday markuu suldaankii hore geeriyooday oo wuxuu geeriyooday marka suldaan Cabdisalaam suldaan Maxamed Cali Shire wuxuu geeriyooday 12kii bisha April 1996 marka markuu suldaanka geeriyooday waxa dhacday suldaan Saciid ayaa loo magacaabay inuu noqdo suldaanka sorry loo caleema saaray loo magacaabay ma oran karno de siyaasad bay noqonaysaa oo saldanada lama magacaabay waa la caleema saaray waa lagu caana shubaa marka suldaan Saciid
أولي مانت حيو جوجو أو سلطان كمانت جوجا وحاسين العلي مساري سقال كبيش التمناد كن سقال بقول يسقاشين يلحدي لكن دتك وحش يا جان سقى أنا ملهين مركه خارج سلطانات ولا الكيو كوين أو ليرا سلطان محمود سلطان عبد السلام أي أي لدوني إلو عليه مشوا إلو عليه ما إلو عانا شوا مل عليه مسارة كدبنا سلطان محمود ذلك السودان بقالي ولا واي سودان بوجوي مركا سلطان كان سلطان سعيد بالو إلو عانا شوي سلطان محمود مركا مصون قنن سودان مركي أنا جا أنت جا وحكبرنا جامعة دقني يعني كوكولان ماي وأنا كوشي كيسان ماي إيش يا أفرتن سنة، صلبي أفرتن سنة قياسته، إنه السودان جوا وسارد وح برشيد السودان، أيه كشقيني، إن قوي هنا بوها ألك سوجوجي، مركا دور كل ما كنا رح مرين شيء كيسني، أنا هو السودان جوا حنون صدي، كدبنا وحنفلا يا لبدي يكون يا لبي طبعا كأنا أهيت، هل جالس كجيريو ذي خرطوم، وحنا كو أصني حبالها. صحافة شرق ماشي لويرا لويقان صحافة شرق وحافظ كم إذا حافظها قرطوم هل خاصة لو عاصي مركا ضدك حيرة لأن مركا هدي أو سجى مركا جوج لها السجى أي قاضن لها مركا ولا الكيو كير أي يا لقد جاي أو سمع هل كا حيت هذا ولا الكايون دي من دحل معانا أو قولي أسوى نول أو أنجيري الوهيني أيو سلطان سعيد نقضي مركا ولي سلطان مركا سياسي أجرتا أولي سنتهاي مركا حالا أوران كريا وسلطان وينكا سومالي ذا إلا ذهاي كوا أقول تاريخ ذا ديربي كجرتا والجاي بعد ضد بدنا وكلا يرى هذا سلطان كي أمجرات كي محوا سقال إلا باتنا محوا إلا باتنات أما سديد يتبنات أما كوي إلا باتنات بهجر ولا شيء لكن أن سلطان وينك أنت فيرني وحان أوران كراس سلدانا داسي ورسنجيريغا وحيكمي تاهي سلدانوين كسوماريدا إلا يدهاي اغوفا عوين بالا أوران كرايا مركا ولينا واتاتلاني سيمان تجرتو هذا فتمو اي انتا بادن بيس اوا هادا فرديغا يدوي هاي ميلا بادن او مركا ورا سلدان كو بيس اوا هانو ويجرتا وماشا ليرا دو شاعا ميا شاعا اني تانو مالينا دان مقع خلدين وحال الشيء قاعد يعني تهاي قبورها الوقاس يجري غويسكا قبرته يده سلادين تود أنت بدها الكاسي كواسينهين مركا قراغ اللي يرى هذا كولومبوس وهاد الجوجا هذا افتما مران ورايستي حوي الشيء جاي ولي تاريخ ضاد إني أد جرت لكن أنا أحب أن أقول لك أحنا لقوا غروري مركان لفتي ده سلطانوين خصوصا ما لدو أدم حيان هلا إيه دقمة أدم بن أروريني سلطانوين خلينا بوجي عنكم ما أك دقنك جودة هن دقنك خصوصا ما لدو أيان كقرية مركا وحنا أقول ترى قال إنه نقد بوج تاريخ ده يا دقنك خصوصا ما لدو عالم كو جود بن كرية محيي لبو وقت أقول بدن يا خصوصا ما لدو إلا ده هاي يا دقنك لقى قرية أفكي خصوصا ما لدو قريه لكن أنا وحنا دورت أنا هو قرة أفك إنجليزي سي عالم كقالن أوجار حقت أنا عالم كأوجار الله يهله لكن هل بمشي كوجر تمر ولا بق مركا التاريخ ده حكاية قريسة أما سلدان ده حكاية قريسة هذا بقى هن تاي وحي دتك أجانب تاي كقرين أنا ده شو وحي دي دتك دي جان كأوجين أنا دب وريساته مركا قرشها وحي وجري أنا مقال هذا افتمتها أو عن وريسته مركا ولي ما دعين إن شاء الله لكن قرشي يوجرتايو هذا سلدانوين كريم وحكا قريم حكا سلدانا دي نساق إذا قلاها إيهو قامنين سلدانا دي أبصمها سلدانا دي هراب سلدانا دي أجوران وانهورا ورئيس قدو بحيي إنك سوى أبارتان كده ولي وان وضاي وصعبا يا سلدانوين كلو جرا جرا هذا السلدانا وحجرتا أيضا إن حقا محو هو عمد ديغان كلو يقان واجب لهم حك اسماعيل لو غاري ياغا ايضا سلدانوين دوره قبيله كلا دوان وصومالي دي ليهين ايا جيرو سلدانا دي غلا ديغو ركلا نوحك قرين با جيرو
سلدانوين كلو بدن او حجر ايغونا او باهان ان لقرا marka in la ururiyo oo dadaalkayga hadda aniga waxa aan sameeyay ee ragga kale ee Soomaalida ee tarqeenada ay wax qoro iyaga waxa ku dhiirigelin lahaa inay waxay ururin karaan in la ururiyo hadhow marka ee waxay noqon kareysa kayd umada Soomaaliye ee leedahay taariikh umada ee leedahay maxay yeelay qabiilka soo Soomaaliye oo hoggaan iyo nidaam sameystay wuxuu u baahan yahay in taariikhdiisana la ururiyo lana booriyo la dhaqan geliyo maxay yeelay saldanooyinka waxay aasaas u ahaayeen in horta la ismaamuli karo oo suldaanka waxaa laga yaabaa ciidda gala deegaanka markaa uu joogay inuu markaa nidaam ka sameeyey ama beeshii markaa si hadhow si kala jabto si kala baxdo saldanooyin markaa waxa la yiraahdaa marka nidaamka soomaalida ee leedahay dhaqanka maamulka markii la yiraahdo ee waxay u ahaayeen saldhig sidaa daraaddeed dowladnimada Soomaaliya hadii ama Soomaaliyeed hadii la isweydiinayo iyo nidaamkii hoggaaminta hadii la isweydiinayo saladiintu door weyn bay ku leeyihiin maanta aan joognana dawad ogto siyaasadii iyo aad u galeen oo ama eray bixinna badanna way baxeenoo waxa laga yaabaa marka la fiiriyo beelaha qaar waxay adeegsanayaan malaaq imaam suldaan garaad muxuu ahaa wabar waxaa tiraahdaa islaan beel daajiye meelaha qaar qolyo waxaa jira caaqilo la yiraahdo oo inta badanna waxaa la yiraahdaa caaqiladu ee soomaalida ma sameynin marka hore ingiriiska sameeyey baa la yiraahdaayo marka caaqiladu waxaa lagu wiiqayay baa la yiraahdaa saldanooyinka awooddii ay lahaayeen ee hoos loogu dhigayo maaha marka rag waxaa la sameeyey caaqilo oo beel kasta ama jifooyinkii caaqilada loo sameeyey marka waxay taariikhdu waxay qabaan ama aaminsan yihiin ujeedka ingiriiska uu ka lahaa in suldaanka keliya aan lagu koobnaanin cid kale oo lala macaamili kara haddii ay wax soo galaan oo lagu kala furi kara in la helo marka aad tacaleed caaqilada inta badan waxay u badnaayeen xaggan muxuu ahaa bridge protectorate-kii ama Soomaaliland maanta ah yaa waxaa jirtay inay joogeen oo markaa ingiriiska uu mushaar siin jiray oo cuqaasha saas baa lagu abuuray baa la yiraahdaa dee talyaaniga laftiisana uu la macaamilayay marka oo waxaa jiray saldanooyin badan oo uu gacansaar la lahaa ama daraawiisha ku karbaasho ama deegaanada markaa la joogay ha uga dhigto marka saldanooyin waaweyn oo aad u dagaalamayna way jiraan oo kolley haddaa inkastoo aana doonin inaan toobiga ka baxa saldanadii galadiga oo kale aad bay u dagaalameen saldanooyin kale oo dagaalamay baa jiro nimanka la yiraha biyomaalka oo kale intaan anigu dee xogta aan hayo saldanooyin badanoo saas oo kale ahaayo jiray baa jira xaggan bay oo kale ayaana saldanaa ka jirtay saldana kale waxaa jirtay fadhi jirtay magaalada la yiraahdo baardheer ilaa luuq joogtay baa jirta marka saldanooyinka soomaalidu aad bay u fara badan yihiin wayna kala duwan yihiin wayna ujeedada guud laakiin marka la fiiriyo isku mid bay ka noqonayaan oo hoggaamintii iyo nidaamkii iyo maamulkii waxa soo dhan bay isku meel ka imaanayaan oo maantana waxaa la oran karaa markii la fiiriyo dee ninka siyaasadda galaya haddii uusan caaqilkiisa soo marin oo baritaariyan oo suldaankiisa wadanin oo garaadkiisa wadanin ma soo galaysa siyaasaddii marka siyaasi bay marku maanta yay u guureen oo wax badanoo waxaa kaloo jiray de waagii hore waxaa kale haddaan in yar aan waxyaabaha soo kordhay aan ku yara dara waagii hore suldaanka marka la dooranayo ama beeshu ay ku caanashubaysa ama caleema saaranayso waxyaaba badan oo la eegi jiray baa jiray waxaa la eegi jiray aftahanimadiisa waxaa la eegi jiray geesinimadiisa go-aan qaadashadiisa waxaa la eegi jiray muxuu ahaa deeqdeehaa gacan furnaantiisa waxaa la eegi jiray dhaqan yaqaannimadiisa xataa inuu sugan yahay marka qaar waa waxba lagu qiimeyn jiray maanta marka waxaad arkaysaa waysa sii bedelaysaa ee qurba joogtiba hadda kusoo biirtay inay oo beelaha qaar waxay maanta ku caana shubtaan qurba joog ah yaad ku arkaysaa maadaama ninka yani oo xogaa laan maxaa jirtay waagii hore waxaa jirjir wax la yiraahdo sado sadada waxay ahayd xoolaha la siiyo ninka garaadka ama hoggaanka sida marka waxaa jira erey mood la yiraahda jiri jira isagana
erega mood waxa weeye hada maanta halka la yiraahdo hebel loo sarakaa oo markii lagu caana shubo mood baa la oran jiray oo shuumid baa la oran jiray marka la shuumo shuumidu waxa weeye ku caana shubidii ama bukhridii marka erey bixinta lafteeda maanta wax badan ayaa meesha ka baxay isbedelada dhacay ayayna ka mid tahay wala xoolayn jiray ha imikalakide de waa inuu maamul ku tirsanaa oo waxa laga yaabaa suldaankii maanta haddii marka meeshii uu joogo maamulka ka jira aanu gacanta ku haynin waxaan ognahay yani saladiintu dee inkastoo aanu ku xadgudbaynin laakiin xogta aan hayo suldaanka meeshii uu joogo marba maamulka ka jira ayuu la shaqeeyaa maamulka laftiisana suldaanku iska ilaalinaya oo suldaanki laftiisa haddii uu maamulka la shaqeynin way isku dhacayaan oo dadkiibuu ku diraya marka waxaa jirta marka ama mushaar ha noqoto ama guna ha noqoto ama si wax u noqoto nin laga warhayo wey laakiin waagi hore beeshi unbaa ka wareegi jirtay oo waxaaba la diidi jiray ninka inuu sabool noqdo maxaa yeelay haddii ninka hogaanka dhaqanka uu sabool noqdo wuxuu u jilacsanaa in maxaa dhihi jiray wax kasta inuu ku iibsado marka si aan meelba looga soo gelin wuxuu ahaa marka ninka la calee masaara ama lagu caana shubo xoolo ku filan ayaa la siin jiray sidoo kalena waxaa jiri jiray iyagana rag la taliyayaal ah oo guurti ah oo nin garbood iyo soomaalida way tiraahdaa marka ragga laftooda waxay ku xeernaayeen oo la talin jireen cidda hoggaanka hayso marka saldanada warsigelina waxaa un la dhihi karaa kuwa unbay ka mid ahayd oo hanaanka ay leedahay saldanada soomaaliyeed guud ahaan beeshay doontaba ha ahaato ayay ka mid tahay baan oran karayaa.